gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa waddanka Holland ayaa waxa uu kulan soo dhaweyn la qaatay maxkamadda dambiyada caalamiga ee loo yaqaan ISIS ee ku taala Hague. Gudoomiyaha waxa ku soo dhaweeyay Master Key oo ka socda garsoorka maxkamadda ISIS, Mary oo isaguna ka socda dhinaca difaaca eedaysanayaasha, iyo Etiquette oo ka tirsan shaqaalaha maxkamadda ISIS, waxaana ay gudoomiyaha soo tuseen qaybaha kala duwan ee maxkamadda ISIS ka kooban tahay, waxayna u sharaxeen sida ay u shaqeyso maxkamadda ISIS qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, dacwadaha sida ay u qaadaan, iyo guud ahaanba xogaha kala duwan ee ku saabsan maxkamadda ISIS. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland dhinaciisa waxa uga mahadnaqay soo dhaweynta fiican ee ay u sameeyeen mas-uuliyiintaasi ka tirsan maxkamadda ISIS, waxaana uu sharaxay mas-uuliyiintaasi sida uu garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland u shaqeeyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay garsoor, shaqada ay dadka u hayaan, iyo guud ahaanba xogta guud ee ku saabsan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland wuxuu kala hadlay sidii ay iskaashi u sameyn lahaayeen maxkamadda ISIS iyo garsoorka Soomaaliland, gaar ahaan sidii ay garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha, gareenada iyo haweenada kala duwan ee ka shaqeeya maxkamadda sare ee Soomaaliland uga faa'iideysan lahaayeen maxkamad oo ay tababar ugu qaadi lahaayeen xarunta maxkamadda ISIS. Ugu dambeyn, waxa gudoomiyaha gudoonsiiyeen dokumentari ka kooban dhammaan xeerarka maxkamadda ISIS ku shaqeysa iyo xogaha iyo xogo kale oo ku saabsan maxkamadda ISIS. Dhinaca kale, waxa magaalada Mr. Tam ee dalkaasi Holland uu gudoomiyaha lagu sameeyay soo dhaweyn, waxaana soo dhaweeyay jaaliyadda Soomaaliland ee ku nool waddanka Holland, waxaana hoggaaminaya gudoomiyaha jaaliyadda Holland iyo gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee Soomaaliland. Gudoomiyuhu waxa uu uga mahadnaqay soo dhaweyntaasi ay u sameeyeen jaaliyadda, waxaana ugu xog waramay dalka. Dhinaca kalena, waxa uu ku dhiirigeliyay inay dadaalka halkaa ka sii wadaan ka jaaliyad ahaan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.